waxa weeye waxa laga hadlayaa waa qaadki oo dhakhtarku ka hadlayay. Qaadkuna wuxuu ka mid yahay un maandooriyaasha ama waxa maanka bini'aadamka ama maskaxda ilaahayna siiyey waxa doorinayu ka mid yahay. Waa ogtihiino waddankan aynu joogno ee Soomaaliya la yidhaahdo magaca dantaba ha yeelatee Soomaaliya isku wada qaad, carabo oo dhan isku wada qaad, Yeman waxaynu nahay adduunyada ugu xagga maandooriyaha qaadka dadka isticmaala ayaw nahay. Itoobiyada uu ka baxaa ma isticmaasho. Markaad buwaagta adduunka akhrisato aad eegto, meel kastaba waxaa faraha kula jiraa ama waa Yemani ama waa Soomaali. Dalalka xitaa laga municee gaalada oo ah ama Ingiriiska ha noqoto ama Mareykanka ha noqoto, waxa weeye dadka ugu fara badan ee geliya ee imika mukhaadaraadkii siduu u noqday oo kale maxaaday uu u batay dadka qaadka geliya waa Soomaali. Halkana waxaan isticmaalnaa u ogtihiin oo waxa weeyaan mukhaadaraadka keliya ee aan ahayn xaraan marka laga hadlayo mujtamaca. Yacni ninka ugu sarreeya ee madaxda ah, ninka shiikha iyo ninka kaleba ee shacabka caadigaaba u isticmaalo oo aan loo arag inuu yahay mukhadaraad amaba maxaa wax maandoori oo dee waa aragtay nin baa dad baa imanaya ama magaalada siyaariyaan wuxuu war inakeena maanta qaad baan kuu qaadiyahay odhan maanta qaad baan ku siinayaa ama odhan maanta wax baan ku waxa ugu horreeyu yidhaahu waa maanta inakeena qaad baan qaadan taas oo laga dhigtay caadi oo ah waxyaalaha mujtamaceena maanta aad iyo aad u dhaqan rogay oo si kastaba sidaa uu dhakhtarku sheegay xagga maskaxda, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, xagga bulshada ijtimaaciga ka sheekeynaya dhakhtarka ee maxaaday xagga qoyska gidowda bedelay. Waa aragteeno imika xisaayaadka laga sameeyey ama statisticska laga sameeyey ama tirakoobka laga sameeyey dadka waalan oo waa ogtihiin oo dadka waaweyn uu garanayaa anu marka yaraa oo kale waxa weeyaan 2012-kii 2012-kii waxaan garanayaa burcoshan waalantahay reer burcoshan anigu ahay burcoshan waalantahan garanayaa oo la yaqaano oo shanta ma magac loo yaqaano oo 2004 waa kamid ahoo horeya kamid ahoo hadda idin tiri gidi wada garanay wuxuu reer burcoshan hore beriga hore joogi jiray laakiin maanta dastiraad tiri dadka waalan inta miir qabsay inta waalanta waalan ma badanba boqolkiiba 57 waalantay wuxuu ta ku dhiman ka hadlayaa burcoshan ka hadlayaa baayo waddanka markaan ku soo noqday aan dhowr iyo soddon sano ka baqay waddanka markaan ku soo noqday Hargeysa ayaan waxaan fadhiistay meel yar baan fadhiistay dheero ayaan message ka soo baxnay magaasaan meel fadhiistay waxaan eegay dadkan waaran ee halkaas streetka soo mara saacad baan fadhiyaa tirinay saacadii 5:40 baa soo maray waddanka waalan hadda baa qofka caadiga qayliya ma 5:40 baa soo maray saacadda 5:40 dariiq yar oo kaliya oo message jaamac hortiisa soo maray bal ka war inta kale aan soo marin waxaan u jeedaa dadkan runta marka la eego 5:70 waalantay laakiin waa isugu waayo waaliyaha waxa ka mid ah qofka hadduu garan kari waayo qoyskiisa caruurtiisa maxay dhigtaan imika haddaan imika waxaan qaadka cuno dhan haddaan tiriyo aynado caruurtaada iskuulka maraysaa kalaas ku maraya macalinkiisa waa macali ku sheegi maayo maba garan iskuulka qoranaya wadamiyan garan iskuulka walaa dhigtaa maba garan wuxuu yeyda had iska bada klaasku dhigtay iyo buugu dhigtay iyo wuxuu dhigtay weynoo eegay maxay taas ku tusinaysaa waxay ku tusinaysaa qofka bini'aadanka maankiisu ama maskaxdiisu inaanay meeshan joogin ama mujtamacu waxa adduun kale caadi looga haysto normal waxa la yidhaahdo caadi waxa loo haysto inaanu qofku caadi ahayn taasi waa xaggii mujtamaca waa xaggii caqliga waa xaggii wixii uu qofku bini'aadanka ama qofka ninkii uu ahaa mas-uul xagga wadnaha oo ah takhasuskayga haddaynu ka hadalno waxa weeyaan waa ogtihiin wadnuhu halkaas ku jira wadnuhu qaar baa igu yidhahdaa dhakhtar waa xanuunsanayaa halkaa ku xanuunsan wadnaha waa halkii halkaa halkaasu waa xanuunsan wadnihii dee halkan wadna kuma jiro halkan baa xanuunsan dhuunbartaasee xanuunsan finishka waa wadnihii dee wadnaha kuma jiro